kulanti waxaan daawadayaal waxaan ahay cabdicasiin guuleed barnaamijku waa diiradda shabeelle xilligan oo kale ayaad ka daawataa tv ga shabeelle qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirka madasha oo maanta si rasmi ah uga furmay muqdisho waddooyinka magaalada muqdisho qaarkood ayaa maanta xirnaa dadkuna waxay imaalayeen cagtooda sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha soomaaliya oo shacabka muqdisho ugu baaqay inay la shaqeeyaan guddoomiyaha gobolka banaadir sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan hay-adda amnesty international oo iyaduna cambaaraysa weerarka daroonta ah ee maraykanka ay ku qaadaan deegaanada al-shabaab ee maamulaan taa oo ay ku tilmaamtay inay la bartilmaameysadaan dad shacab ah barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa war qoraal ah oo hay-addu ay soo saartay sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dhallinyarada muqdisho oo ka hadlay sababaha burburka qoysaska inay tahay isfahan waa ka dhexeeya labada dhinac haddaba barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa warbixin xiisa leh oo arrintaasi ka hadlaysa qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba waagaa ka daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijka diiradda shabeelle shirka madasha wadatashiga oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada muqdisho ayaa waxaa ka qayb galaya ku dhowaad 40 dowladood oo ka socda beesha caalamka iyo weliba qaybaha kala duwan ee ururada caalamiga ah ururada bulshada rayidka ah mas-uuliyiin ka timid gobollada dalka soomaaliya dhinaca kalena waxaa xusid mudan in kulankan aysan ka qayb galeen maamul goboleedyada jubbaland iyo weliba puntland haddaba kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa sidii soomaaliya loogu raadin lahaa dhaqaalo dhammaystiran isla markaana dhanka kalena waxaa aad loo soo dhaweeyay qaabka soomaaliya ee xilligan ay uga baxayso marxaladda kala guurka haddaba ra-iisul ku-xigeenka dowladda federaalka soomaaliya mudane mahdi maxamuud guuleed khadar oo si rasmi ah u furay madashan iskaashiga soomaaliya oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada muqdisho shirka oon socon doono muddo laba cisho ah ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha ay ka mid yihiin siyaasadda dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyadoo ay ka qayb galayaan wakiilo ka socda in ka badan 50 dal safiiro iyo shirkado ganacsi oo caalami ah shirkan ayaa waxaa khudbad ka jeedinaya madax sare safiiro iyo weliba wakiilada gaarka ah ee dalalka ka qayb galaya waxaana aysan isla qireen in soomaaliya ay samaysay horumar dhinacyo badan oo sanadihii ugu dambeeyay ay ku tilaabsatay shirkan madasha iskaashiga waa markii ugu horreysay ee lagu qabtay magaalada muqdisho kadib markii dowladda federaalka soomaaliya ay ku guuleysatay dhammaystirka adeegyada laga maarmaanka u ah qabsoomidda shirkani haddaba kulankan maanta waxaa daha ka qaaday isla markaana furay ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka mudane mahdi maxamed guuleed khadar ka oo sheegay in dowladda federaalka soomaaliya dhanka dhaqaalaha amniga iyo siyaasadda inay wax badan ay ka qabatay soomaaliya meel fiican bay maanta maraysaa dhinacyada amniga oo si weyn looga shaqeynayo dib habeynta amniga ciidamada si xooganna loo jabiyey cadowga nabadiidka ah meel fiicanna ay ciidamada qaranka soomaaliya iyo walaalaha amisom oo nala shaqeeyaaba ay marinayaan inay daciifiyaan al-shabaab iyo nabadiidka sidoo kale waxaa shaqo fiicani ka socotaa wax badanna laga qabtay arrimaha dhaqaalaha dibahabeynta dhaqaalaha iyo SMB oo world bank IMF aanu kala shaqeyno iyo in shuruuc wax ku ool ah la diyaariyo maadaama annagu dowladdan markii la dhisay aanu xoogga saarnay arrimaha shuruucda iyo siyaasadaha shuruucda xukumaysa maaliyadda oo kuwa ugu muhiimsanaa qaarkood madaxweynuhu saxeexay sida isgaarsiinta iyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa waxaa kaloo madaxweynuhu saxeexay sharciga naafada marka dhinaca dhaqaalaha diba habeyntiisa iyo in mushaharooyinku bil kasta u soo dhacaan ciidamada iyo shaqaalaha dowladda adeeg kasta oo la qabtaana uu si sharciga uga baxo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha xisaabaadka ku shaqada leh sistamkaasi si fiican ayuu u shaqaynayaa
idinkuna markhaati ba ka tihiin umada Soomaaliyeedna markhaati ba ka tahay waa horumar weyn oo aan dhinaca dhaqaalaha ka sameeyno waxa kale oo iyadana si weyn looga shaqeeyay siyaasadda loo dhanyahay oo si fiican u taabagashay shuruucdi dib u habaynta dastuurka oo 15kii chapter farsama ahaan dhameystiran yihiin sharciga doorashooyinka oo meel fiican maraya golaha wasiirada ansixiyay hor yaala golaha shacabka oo ka doodaya hadda markay imka furmaana la horkeeni doono si Soomaaliya 10 sanadood kadib ay uga hirgasho doorasho xor ah oo xalaal ah hal qof iyo hal cod ku dhisan si xor ahna shacabweynaha Soomaaliya toos ay u soo dooranayaan wakiiladooda baarlamaanka iyo madaxweynahooda marka taana sharciga iyo baarlamaanka oo hortaala inuu meel fiican mariyo lana ansixiyo waxa kale oo wax weyn aan ka qabannay arrimaha bulshada dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka iyo gurmadka gargaarka degdeg ah xuquuqul insaanka oo wax weyn ay Soomaaliya record fiican maanta marayso si fiican taabagal iyo dabagal loogu sameeyay gudida xuquuqul insaankuna xulisteedii ay meel wanaagsan marayso Soomaaliya waxay la barriisantay dhawga cimilada isbeddelka cimilada adduunka oo dhibaato culus ku haya deegaanka dhibaato culus ku haya xoolaha xaalufinta dhirta oo loo beddelo dhuxul lana dhoofiyo oo laga ganacsanayo isaguna dib weyn ku haya deegaankii iyo abaaraha soo noqnoqda oo ay sabab u tahay isbeddelka cimilada adduunka barakicinaya dadkii markasta oo roobdo daadad fataha oo xaalufiya dalagii baabiiya deegaankii iyo marka abaaruhu dhacaan oo mar labaad xoolihii iyo dadkiiba dhibaato weyn u haysta Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ugu nugul isbeddelka cimilada adduunka waxaan isleeyahay shirkani wax badan ayaa uu kaga hadli doonaa aynuna ka qaban doonaa sideebaan fikir iyo ra'yi isugu biirinaa in adkeysiga iyo dib u soo noolaynta deegaanka Soomaaliya oo 30 sanadood ee u dambeeyay dhibaato badan lagu hayay dib looga shaqeeyay dhiraynta bilicda deegaanka wanaajinta deegaanka la dagaalanka waxa xaalufiya ama badaha noqoto ama dhulka ha noqoto deegaanka intaasiba waxay tahay waxyaabaha aynu isleenahay waa kaga hadli doontaan shirkeenan maanta iyo bari socon doona ajenda dheer baynu leenahay waa maanta waa maalinta ugu hawlaha ugu waaweyni dhacayaan waxaan isleeyahay waqtiga si fiican baydu uga faa'iideysan doontaan qof walbana waxa uu ku koobnaan doonaa mowduuca wixii aan laga tageyna in uu ka hadlo arinta kale ee aan doonayo inaan taabto waxa weeye baartin iskaashiga labada dhinac oo afka qoraadnaa inuu ku jira partnership principles inaynu kaga hadalno iyo maaf oo isaguna ah maxaa isla xisaabtanka labada dhinac mid walba u yaal laga rabaa dawladda Soomaaliya 15 bilood ee ilaa 2020 December maxaa noo qorsheysan ay tahay inaannu qabano dhameystirnaa beesha caalamku 15 bilood ee u haray mandate ka xukuumadan dawladdan maxay wax nagala qaban karaan iyo aakhirkiina inuu ka heshiino warmurtiyadka ka soo baxaya fadhigeena maanta iyo berito waa mahadsantihiin shirku si rasmi ah uu inoogu furan yahay dhinaca kale waxa hawsad mudan in shirkan aysan ka qayb galeen madaxda maamul goboleedyada Jubaland iyo waliba Puntland oo iyagu sheegay in shirkan ay ka maqnaan doonaan war saxaafadeed uu soo saaray madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Islaam Axmed Madobe ayaa waxa uu gabi ahaanba uu qaadacay in shirkan uu yimaado isla markaana ka qayb galo iyadoona shirkan lagu casuumay maamul goboleedka Soomaaliya dhinaca kalena madaxweynaha maamulka Puntland ayaa asna dhankiisa waxa uu sheegay inuu xilligan diyaar u soo ahayn inuu ka qayb galo kulanka maanta ka furmay ee labada cisha ka soconaya magaalada Muqdisho dhinaca kale waxaa xirnaa wadooyinka magaalada Muqdisho qaarkood shacabkana waxay maalayeen lugtooda isla markaana waxaa la arkayay goobo ganacsi oo xiran isla markaana dadka oo laga celinaya inay wadooyinka qaar ay maraan gaadiidka gabi ahaanba muusan ka shaqeynayn wadooyinka magaalada Muqdisho wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Aad ayaa waxa uu soo maray wadada Makaal Mukarramo oo ka mid ah wadada ugu mashquulka badan isla markaana maanta xirnay waxa uu halka kula kulmay qaar ka mid ah shacabka iyagu isticmaalaya wadadaasi dadka qaarkood ayaa aad u soo dhaweeyay shirkan maanta ka furmay Muqdisho hadda waxaan la daawataan wariyaheena daacad oo qaar ka mid ah shacabka Muqdisho kula kulmay xilli ay wadooyinka Muqdisho ay xirnaayeen isla markaana waxa uu weydiiyey dareenkooda iyo sida uu arkaan xirnaashaha wadada iyo waliba shirka ka soconaya xalane ee dowladda Soomaaliya ee martigelinaysa isla markaana looga hadlayo sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa dhanka dhaqaalaha iyo amniga.
markii la fiirso xirnaashada jidka maanta waa wax aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ee u dhibsatay marka runta laga hadlo sababtoo ah awal ay maalmahan ugu dambeeyay waxaa kala wareegga arrimahaas waa laga ceyntay balse maanta dhibka jira waxa waaye bakaaraha ayaa kasoo lagay aniga hadda saacadan laga joogo eelboorka ayaa ka imid saakay waxaa kasoo bilaabay socod iskooska oo bakaaraha ilaan eelboorka gudihiisa galaya waa lugeynayay taasi oo maalmahan hadda maanta aad iyo aad ay u dhibsadeen sina waxaa loo dhihi karaa waa way fiican tahay sababta waa awal marra oo lagu qabto shirweyne sidaan oo kale magaalada Muqdisho aad iyo aadna ugu soo dhaweynaa balse waxaa jeclaan lahay markii saasoo kale jididka loo xiraayo kale dadka oo barnaamijyada sida ardayda iskoolada oo kale kuwa jaamacadaha oo kale maadaama ay aqoonsi wax ay wataan oo kale in oo ayagana la tixgelisho sababtoo ah saaka dhowr qofood ayaa xayada iskoolada ka joogeen oo kale goobaha caafimaadka oo kale dad jirin oo kale saaka waxaa kusoo arko kale bareelaata igu ah la wada waxaa laha jidka ma mari kartiin aadna dawladda inay taas ugu taxadirtay ka codsan lahay shirkii Yurub iyo Mareykan iyo meelo aan u aadi jirnaa annaga waddankeena noogula yimid dhowr iyo intaasoo dawladooda noo yimid haddii maanta iyo berito labadaas maalmood ee shirku uu socdo ummadda Soomaaliyeed ay isxil qaabaan martidoodaas ay karaameeyaan waa dad islaama nabigu wuxuu yidhi ninkii islaam ah martidiisa ha karaameeyo marti culusaa noo joogto ummadda Soomaaliyeed martidooda ha karaameeyaano nabadgelyo inuu waddankeenna yahay ha muujiyaano hadduu shabaab yahay iyo hadduu shacab yahay waa qof Soomaali ah waay maanta in Soomaalinimo loo guntado waa shirkaas dadka waxa waay ummadda Soomaaliyeed maalin iyo labo marti culus ay u joogto in la xanimo wax dhibaato ay ku jirto ma jirto danahooda kale qabsan karaan wadooyin kale waa u furan yihiin ha dul qaataan ummadda Soomaaliyeed ha dul qaataano dabcan shacabka Soomaaliyeed dad naga sii darana jiro dad xuriyaana jiro hooyooyin baa jira arday baa jirta markasta oo jidku xirmanaa dhibaatadaas dadka shacabka ah way la kulmaan waana wax hadda caadi noqday Soomaaliya hadda 10 sano dambe caadi ka noqday in jidku xirmo marka waxaan dhihi lahaa madaxda qaranka iyo dhammaan ummadda Soomaaliya ugu baaqi lahaa option kale oo aan ahayn in waddo xiranto ha la keeno dawladda kale hadday waddo xireyso waxa u fiican basas iyadoo ay leedahay inay waxa weeye walba dadka ku caawiso haddii kale dadka in loo furo maaragtay qaybo ka mid a la yiraahdo optionkaas isticmaal in la yiraahdo runtii waddada markii ay xirantana waxay saameyn ku yeelataa shacabka qaybaha kala duwan saakay waxaan soo maray meelo kala duwan oo magaalada ka tirsan sidaas darteed waxaa wararka magaalada ku jira inay sheegayaan in magaalada la martigelinayso shir caalami ah sidaas darteed waddooyinkii loo xiray marka dawladda Soomaaliyeed waxaa ka codsan lahaa in xal aan ahayn in waddo la xiro ay keento horumar badan ayaa laga sameeyaa dhinaca nabadda laakiin haddana in markii magaalada madax ay martigelinayso in waddo keliya xalka loo arko waxaan ka codsan lahaa dawladda in ay la timaado jadwal kale oo ka duwan in shacabka maalintaas cagooda ay maalaan dana fara badanna ay ka baaqdaan waagaaga in daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle iminka haddii aan eegno hay-adda Amnesty International ayaa waxa ay cambaareysay weerarada dronka ee ciidamada Mareykanka ay ka fuliyaan Soomaaliya waxayna sheegtay in weeraradaasi ay inta badan diyaaradaha dronta ay la bartilmaameysaan dad shacab ah waxa ayna soo xigatay dhacdo dhowaan ka dhacday gobolka shabeellada hoose ee hay-addu ku tilmaamtay in 3 ruux oo shacab ah oo bareley ah lagu dilay duqayntaasi hay-adda Amnesty International ayaa waxa ay sheegtay in 3 nin oo lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka shabeellada hoose bishii Maarso ee sanadkan ay ahaayeen dad rayid ah iyadoo Amnesty ay beenisay warar hore oo sheegaya in raggaasi ay ahaayeen al-shabaab Amnesty ayaa waxa ay sheegtay horaantii 7-aadka war saxaafada ay soo saartay in raggaasi lagu dilay cadow dibile oo ka tirsan gobolka shabeellada hoose 18-kii Maarso ee sanadkan ayna ahaayeen beerley ku socday guryahooda iyagoona kasoo laabtay beeraha iyagoo deganaa deegaanka Muuri ee gobolka shabeellada hoose baaris ay Amnesty ee sameysay ayaa caddeysay in 3 nin ee la dilay duqeynta ee iyagoo loo bartilmaameysanayo inay yihiin al-shabaab laakiin xaqiiqda aysan ahayn balse ay ahaayeen beerley oo aanay jirin wax caddeyn ah oo loo hayo in al-shabaab ay ahaayeen ayay Amnesty ku sheegtay qoraal ay soo saartay taliska Mareykanka Africom ee marka la soo gaabiyay loo yaqaan Africom ayaa mar uu qoraal uu soo saareen ku sheegay in duqeyn gaari ay ku jiraan rasaas cadeymo ay heleen ee muujinaya in ahaayeen al-shabaab iyagoona
hubsanaya ay weerareen sida ay yiraahdeen Africom. Amnesty ayaa ku eedeysay militariga Mareykanka inay ku guuldareysteen in ay qaadaan tallaabooyin si ay u hubiyaan in ay bartilmaameedsadaan si toos ah cidda ay u dan leeyihiin oo aanay wax yeelin shacabka. waga ka inta wadiyal wili waxa daawanaysan barnaamijka dirada shabeelle oo idin kaga imaanaya xaruntii saddexe Muqdisho iminkana dhusama reeba qaar ka mid ah ugaasida beelaha digil iyo marifle ee dega deegaanada galmudug ayaa waxa ay ka cabanayaan xilligan in maamulka galmudug aan laga qayb gelin beelahaasi haddaba wariyeena xasan wali abukar oo ku sugan magaalada dhusama reeb isla markaana u jooga howlo shaqo ayaa waxa uu la kulmay mid ka mid ah ugaasidaasi oo lagu magacaabo ugaas ismaaciil ugaas mukhtar ugaas nuno oo ka mid ah ugaasida beelaha digil iyo marifle waxa uu sheegay in ugaaska uusan xilligan aysan beeshiisa aysan ka qayb gelin maamulka galmudug haddaba wariyeena xasan wali ayaa ugu horeyn waxa uu weydiiyey taariikhda iyo weliba waxyaabaha xilligan galmudug ay ka qabtaan beelahaasi maadaama uu ugaasku ka cabanayo in maamulka galmudug aanan qaabkii loo baahnaa ee beeshaasi uga helin xubnihii loogu talagalay hadda waxaan la daawataan wareysi gaar ah oo wariyeena xasan wali uu la yeeshay ugaas ismaaciil ugaas mukhtar ugaas nuno oo ka mid ah ugaasyada beelaha digil iyo marifle ee dega deegaanada galmudug ugu horeyna waxa uu weydiiyey waxa kan beel ahaan uu ka cabanayo xilligan waxa uu yiri ugaasku okay bismillaahi raxmaani raxiim waa idiin salaamayaa ugu horeyntii bahda t v-ga shabeelle anigoo ah ugaaskii beesha digil iyo marifle ugaas ismaaciil mukhtar nuno oo ku nool galmudug ahna leaderkii ama hoggaankii digil iyo marifle ee galmudug deganaa bahdeenii digil iyo marifle ee galmudug ku nool waa dad haddeer u soo jeestay inay bulsho weynta soomaaliyeed ee ku nool ee galmudug inay si sharci ah xaquuqaadka ay beelaha degan galmudug ay ku nool yihiin inay kula noolaadaan si sharci ah si dhaqan ah si diiniyan ah hoggaan na samaystay rabnana in aan bay'adda ku nool halkaas siday u nooshahay inaan ula noolaano xaquuqaadka ay leeyihiinna inay yeeshaan helaanna la siiyo middaasina waan ku guda jirnaa oo waan usii soconaa waa gartay ugaas tirkoob saxa ma ku samayseen qoysaska iyo tiro ahaan dadka reer koonfur galbeed ee ku nool galmudug si saxa tirakoob ma ugu samayseen tirakoob oo tiro badan waan haynaa laakiin dadka qaar ayaan waxa ay u badan yihiin soo galooti oo qaar ay ku kala nool yihiin miyiga oo ah sida beeraha oo kale oo shinidoo kale ay xanaaneeyaan oo kale yaa tiradooda naga maqan laakiin waxaan sameynay tirakoob ah min gaalkacyo abudwa gurceel ilaa iyo mataban weygan waddadan dheer inta ku nool ilaa iyo cadaado mirig mareer guur ilaa iyo godi labo tiro ahaan markaan sameynay meesha noogu yar oo noogada tirada yar mareer guur oo kale waxaa ku nool 150 qoys oo aan ku jirin dadka kale caadiga oo qoys ah oo famil ah marka sida gaalkacyo kale waa 500,000 oo qof oo digil iyo marifle oo business ah blue collar job oo murugmaal ah shaqooyin kala duwanna ka haysta dhusmareeb abudwaaq sidoo kale ilaa iyo gurceel marka haddaad odayaal oo waxaa jiray oo nin walba meeshuu joogo wax ka agaasimo waxaan sameynay odayaashii deegaan kasta oo meeshaas ah tirada iyo dadka soo gelayay qaabkoodii iyo abnigoodii la socda si ay bulshadaasi wixii ku yimaaday iyaguna ugu difaacaan
وجاس سال الله سعته دجانا ده قلم جدهان وحكى سعده حول دورشوين قلم ديار جروبيسو ما مل أيال لسيا دتك دقلي مرفلة عاد متشو هل كان كلنا محاك هل نو كقعدنا يان محاس جدنا كغفران إن عاد كبير سان ندمك هاتن سعده قلم دولة دلوقتي إن بدن وح عن لسعناه وح كمد أه وعن ربناه beesha ee konfur galbeed ee maarayta ku nool galmudug oo aan aniga uga soo ahay ee mid sida weyn ee himiga u leedahay ama ay ayagu laftirkoodi ay beeshaasi ogtahay ixtiraamka ay meesha ka leedahay rabtana maartay inay xuquuqaadka ay qaataan inay la qaataan beeluhu way xisaabiyeen beeshi digil beel kamid ah oo galmudug beelahaas ay u dhigmataa een waxa hadda noo socdo ama ii sheeg in maartay aan rabnaa oo hadafkeena uu yahay inaan la hortagno midnimadaasi iyo ka qaybgalka qaab dhismeedka ee arimahaasi oo siyaasada ama dawlad goboleedka galmudug oo aan rabnaa inaan anaguna qaybteeni ka qaadano aan la hor fariisano een ma jira wax aan hadar ilaaqaad wada hadal aan isla sameeyin laakiin anagii dhaxdeeni waxaan ku wajihi lahayn aan hadar u tawaabsheysanayna maalmaha dhow soo socdana waxaan noo ilaansan in inay id gaalkacyo joogta iyo aabud waaqan noogu fag iyo mataban odayaashoodii inaan halkan google aan ugu dhignay waan la ilaamiyay inay yimaadaan si aan midnimadaasi iyo qaabka shaqada ay maamulkaas loo dhisaayo anaguna aan qaab qayb aan uga qaadano ugu dambeyntii maxay tahay fariinta aad u direyso dadka reer Koonfur Galbeed dawladda iyo beesha caalamka waxaan fariin u dirayaa ugu horeyntii beesha caalamka iyo maartay dawladda federaalka Soomaaliya iyo maartay dawlad goboleedka galmudug mas'uuliyiinteeda sarsare waxaan baaq ugu dirayaa odayaasha dhaqanka ee galmudug ee beesha digil iyo marifle ku nool dalka dalkiina waaye dad wax ka dhaxeeyaanahay wada shaqeynta dhinaca abniga nolosha bilicda deegaanku waxyaalo badan oo u baahan in laysla wada qabto ayaa jira nin walba waxaan ugu baaqi lahaa qof walba qaybta uu leeyahay ama xuquuqaadka uu leeyahay in la siiyo xuquuq kasta aad leedihiin beesha digil iyo marifle aad leedihiin dadka walaalihiin inaad ula hortagtaan midaasaan ugu baaqayaa maamulka federaalka oo daadihinaya howlahan waxaan ugu baaqaynaa si walaaltinimo ku dheexan oo aan deegaanka u deganahay ixtiraam ku jira in anagiina midnimadaasi oo Soomaali proseskeedii hanaankeeda horumar looga shaqeynayo inaan ka qayb qaadano oo ka mid noqono aan anaguna nabadii aan ka shaqeyno insha Allah wagaaga yanda wadiyal wili waxaad daawanaysaan barnaamijka dirabda shabelle iminkana muqdisho ra'iisul wasaaraha Soomaali mudane Hassan Ali Khayre ayaa waxa uu ka codsaday shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho in la shaqeeyaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ismarkaana waxa uu dhanka kale tilmaamay in gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo waliba dawladda dhexe ay wada shaqeyn wanaagsan xilligan ay ka dhaceyso waxa uu ugu baaqay shacabka Muqdisho inay la shaqeeyaan si uu yiri dawladnimada iyo waliba horumarka gobolka Banaadir loogu tilaabsado hadalkaan ayaa waxa uu ka jeediyay munaasabad uu ka qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Soomaali mudane Hassan Ali Khayre oo lagu soo dhaweynayo magacaabista gudoomiyaha gobolka Banaadir. Dhammaan madaxda halkan joogta kulligood si aan waqtiga u soo koobno gobolka Banaadir iyo xukuumadda odayaasha dhalinyarada haweenka culimada saxaafadda iyo cid walba marka ugu horeysa shacabkii Soomaaliyeed ee xafladan soo agaasimay oo codsaday inay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uga mahad celiyaan magacaabistii gudoomiyaha anigoo ka wakiilaha waxaan leeyahay mahad celintii waa idinka gudoomay kulligeed waxaan leeyahay haddii halkan dardaaran laga bixi lahaa oo gudoomiye cumar iyo aniga iyo gudoomiyeyaasha cumar la shaqeeyay shaqaalaha gobolka Banaadir iyo wasiirada halkan fadhiya iyo cid walba oo dalka xil u haysa haddii halkan dardaaran laga bixi lahaa waxaa ka bixiyey ilaahay ha barakeeyey Cabdi Cali Bacalwaan
maalintii uu codkaas duubay iyo maanta taariikhdu isku sibay mudan tahay. Wuxuu noo sheegay inaanan dalkan annagu milkiilayaalka ahayn oo aan mas-uuliyiin ka nahay. Wuxuu noo sheegay inaan shacabka u adeegno. Wuxuu noo sheegay inaan xoolahooda lagu tagri falin. Wuxuu loo sheegay in marka ugu dambaysa qof walba lala xisaabtami doono. Waa mahadsan tahay. waxaan aaminsanahay guddoomiye in taladii uu noo soo jeediyey kulligan aniga iyo adiga iyo madaxweynaha iyo inta aan hogaaminaba inaan qaadan doono haddii ilaah yidhaahdo. intaas waxaan raaci lahaa waxaa halkan ka muuqda in guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho magaalada Muqdisho ay si xoog leh u taageersan tahay. waxaa halkan ka muuqda in magacaabistiisuna ay sax ahayd. laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo haddii aad rabtaan inaad xafladaysaan markii la xafladeeyana keligiis shaqada looga tago intaas kuma filne intaas waxma ku daraysaan. dabcaan soo jeedi lahaa inaad guddoomiyaha garab istaagtaan si loo hubiyo dowladnimadii laga soo bilaabay 1906-kii iyo ka horba soo bilaabatay in lagu sii wado magaalada astaanta u ah qarannimada Soomaaliyeed. waxaan idin leeyahay garab istaaga si magaaladan ah magaaladii dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka Soomaaliyeed aan kulligeen u wada ilaashanno. waxaan idin leeyahay garab istaaga si uu idinkala shaqeeyo amniga magaalada. waxaan idin leeyahay garab istaaga sababtoo ah waxaan ku aaminnay inuu ilaaliyo dowladnimada iftiinka magaaladan ka ah. su-aashu waxay tahay marka ma la shaqaynaysaan mase waa la xafladaynaysaan? ma la shaqaynaysaan ma garab istaagaysaan mase waa la xafladaynaysaan? waxaa lagu aaminay guddoomiye Cumar inuu ilaaliyo qarannimada ka dhisan magaaladan, inuu isu keeno dadka, inuu xuquuqdooda ilaaliyo. waxaa lagu aaminay inuu ahaado mas-uul laakiin xukunka looguma dhiibin inuu milkiile ahaado. waxaan idin dhihi lahaa marka garab istaaga say u xoogaysato dowladnimada qarka u saaran in dalkiina deynta laga cafiyo. waxaan idin leeyahay garab istaaga say u xoogaysato dowladnimada qarka u saaran inay cadowgii oo dhan dalka ka xorayso. waxaan idin leeyahay garab istaaga say u xoogaysato iftiinka inay muuqato in sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed la soo celiyo. waxaan idin leeyahay garab istaaga si aan u sii badinno tusaalihii madaxweynuhu u natusiyey ku dhawaad 30 sano in dowladda Soomaaliyeed ay magaalada Washington ka iibsatay safaarad iyadoo ay leedahay ay ku shaqayso. waxaan leeyahay garab istaaga sababtoo ah dadka magaaladan degan maalintay magaalo madax noqotay ilaa hadda iyagaa lagu yaqaanay inay isku hayaan shacabka Soomaaliyeed, iyagaa lagu yaqaanay inay qarannimada ilaashadaan, iyadaa lagu yaqaanay inay dowladnimada dhiirigeliyaan. waa inaad la ilaalisaan dhaqaalaha dalka oo magaaladan yaalla, waa inaad la ilaalisaan sharafta dalka oo magaaladan taalla, waa inaad la ilaalisaan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo halkani oo ay aasaas u tahay. waa inaad la ilaalisaan sababtoo ah Soomaaliya oo dhan baa iska leh isagaana mas-uulka. sidaas daraaddeed waxaan leeyahay haddii idinka oo isla socda kulligiin inta halkan joogta aad ku garab istaagtaan guddoomiyihiinna
annaguna waxaan kala shaqeynaynaa codsi walba uu noo keensado. Rashaqeynta guddoomiyaha macnaheedu waxa ay tahay in lagula shaqeeyo wanaagga, in lagula shaqeeyo sidoo kale cid walba oo isku dayaysa inay wiiqdo dowladnimada inuu hor istaago. Soomaaliya iftiin baa u muuqda, rajo u muuqata, laakiin jid culus bay maraysaa. Dadku ma wada fahmi karaan. Inta fahmaysa jidkaas culus oo la maraayo oo aan ogahay inuu nagu ridaayo meesha dhowri doonta mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, intaas waa ay aasaas u yihiin dadkii xafladdan soo abaabulay. Waxaan leeyahay garab istaaga guddoomiyaha ilaaliya dowladnimada guddoomiye, hambal iyo mahadsantiin. Barnaamijka aan ku dhaafo waxaa dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube-ka ee Shabeelle TV. Sidoo kale waxaa naga baari kartaa baraha Twitter-ka ee Shabeelle TV. Waa ku mahadsantiin daawashada barnaamijkeena. Sidaas iyo nabadgelyo. Thank you.